سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. والله شرفتي وانا قبضا وين السلام إنا نلل ونعكسني عافمات قبيا ندير رجينينا ألوبيشيا وحنون سلم فلانا وقدعا تمها دتك ابن آدنك وحانو قفك اسكواركا استوان وقينا ما عند الدرين أيها بين هردن لديا كدي مركا وصبحي صوقعون أو نوالقبكو قعون ayaa waxa uu arkayaa seerkal wareegsan oo madaxiisa ama garkiisa ku yaala oo timuhu ay ka dhaceen ama ay ka daateen. Haddaba alopecia dhakhaatiirta dermatologists-ku marka ay ka hadlayaan waxyaabaha factorska sababa ama kawskaraya arrintan inay timaado waxa ay soo qaataan inay dhacdo abnormality in the immune system inay ku timaado oo khalkhal dhinaca difaaca jirkeenu inuu dhaco ayay factorka koowaad ay ku soo qaataan. qaar ka midii waxay soo qaataan inuu fungus uu ka qayb qaato oo isagana door muhiim ah uu ka ciyaaro. kuwa kale ayaa waxay ka qayb qaataan ama dhakhaatiirta qaar ay ku tilmaamaan arrintan inay sababi karto proteinska jirkeenu inay markaas proteinada qayb ka mid ah jirkeenu u baahan yahay inuu lumiyo oo taasi ay sababto. daaweynteeda inta badan dhakhaatiirtu waxay ku tilmaamayaan inaan daaweyn rasmina oo dabar goynaysa dhinaca treatmentiga ama medicationka marka la sameynayo dawooyinka la prescribe gareeyo ilaa hadda dawo si rasmi ah lagu guuleystay inaanay jirin. laakiin xataa dhakhaatiirta professionka ayaa waxay runtii ay markay arrintani timaado ay ku cararaan ama ay gabood ka dhigtaan ama qofka ay ku samata bixiyaan dhinaca heerbalka. waa marka kaliya ee dhakhaatiirta sida cilmiyeysan wax u bartay ama qaybta theory iyo practical kaba si wanaagsan u bartay professionka iyo medical procedure wax ku daweeya ay qofka kula eegtaan inuu dhir dabeeciya isku daweeyo oo qaab dabeeciya uu daweeyo. haddaba qaabka dabeeciga ah insha Allah loo daweeyo xanuunkan weerara timaha ama sida degdega timaha u daadiya ayaanu ku soo bandhigaynaa muuqaalkan. afar ayaa la isku waafaqsan yahay inay si toos ah u soo celin karaan tonic cell-ka. inta badan cell-ka meesha ka go'ay iyo follicle cell-ka tinteena ku dhegsan ee markaa madaxa ku haya ama iskaalka jirkeena ku haya marka goobtaasi ay go'do markiiba waxa loo baahan yahay in neerfisada halkaa maraya iyo cellskii halkaa ku yaalay in la diiriyo inay diirimaad ay noqdaan. haddaba qaabka loo diirinaya ayaa waxa laga yaabaa inaynu isweydiino maxaa haddaba inoo diirin kara? ma inaynu dawooyin chemicals aynu isticmaalnaa? ma inaynu dhinacyo kale ka wareegnaa? maya, waa medical therapy-ga oo herbal medical therapy ayaynu samaynaynaa ama home remedy baynu samayn doonaa gurigeena dhexdeeda ayaynu insha Allah ku samayn doonaa. waxaanu soo qaadanaynaa lavenderka. lavenderku waxaa filayaa waa geed ubaxley ah oo jiridiisa ama markaa xididka ayaa la tumaa kadibna waa la tumaayo meesha ayaa la saaraa goobta ay tintu ka go'day ayaa la saaraya. 7 cisho haddii qofku goobtaa uu saaro waxa inta badan la isku waafaqsan yahay inay tintaasu ay soo noqonayso oo si completely oo dhammaystiran inay u soo noqonayso. sidoo kale geedka waxaa laga sameeyaa saliid lavenderka la yiraahdo. geygeena iyo meelaha ay bulshadeenu degan yihiin inta badan caan ku ah wadamada Aasiyaanka ayuu caan ka yahay iyagaana si traditional iskugu daweeya. laakiin saliid caadi ah oo produced ah oo isaga laga soo saaray ayaa jirta. saliidana haddii la mariyo geedka lavenderka laga soo saaray waxay ku samaysaa inay markaas goobta tintu ay ka daadatay inay soo celiso. haddaba saddexdan kale ayaa aynu ku helaynaa geygeena caanka oo loo baahan yahay inay bulshadeenu ay xasuusnaadaan marka arrintani ay kugu timaado. 3 goobood ayaa laga baahan yahay horta marka koowaad inaad ka wareegto. marka koowaad waxa loo baahan yahay maadaama abnormality in the immune system uu dhacay difaacaga inaad fiicnaysiiso cunto wanaagsan inaad cunto habeenkii inaad seexato cunto diet ah oo markaas beneficiakeeda iyo caafimaadkeedu u badan yahay
sida markaa kalluumyadii kala duwanaa iyo cuntooyinkii borotiinka lahaa iyo kuwii faytamiinaadka iyo mineraalka lahaa inaad qaadatay ee caanuhu ay ka mid ahaayeen iyo kuwii markaas cuntadii kale ee grainka ay ka mid ahaayeen inaad qaadato ama cuntooyinka galka iyo gas kale ee u fiican borotiinka jidhkeenna inaad qaadato. kadib waxaad soo qaadanaysaa toon ayaad soo qaadanaysaa. toontana waa tumaysaa. toonta markaad tunto toontu biyo yar bay leedahay, waa laga tuujiyaa biyahaas. biyaheedu way yaryihiin. toontu way kala biyo badantahay. toontu hadday muddo badan guriga kuu taalo biyuhu way ka yaraadaan, laakiin marka ay soo go'do ee ay freshka tahay ee suuqa taalo waxay leedahay biyo. waa la qabtaa kadibna waa la tumaa, biyaha laga tuujiyaa. isla goobta tintu ay ka daadatay ayaad saaraysaa. waxaad ku samaynaysaa biyaheedu baad marinaysaa. toonta lafteeda saari maysid. fadlan halkaa bulshadu inay ay clarificationkaas inay aad u eegtahay yaa qurux badan oo arrintaas ay ka leerahaato. haddaad saarto toonta meesha tintu ay ka dhacday way dhaawacaysaa. hadday dhaawacdana diirka sare ayaa ka dhacaya, hadhowto tintii ma soo baxayso. laakiin biyaheeda ayuunbaad meesha marinaysaa. kaas ayaa markaa sel tooniga inugu filan inay markaas usalkii uu xoogaa inoo diiro oo meeshii markaa ay diirimaad noqoto. biyahaas ay inugu filan. markaa dabcan biyaheedu qura ayaa isticmaalaysaa. toontu maqaarka haddii la saaro way dhaawacdaa, way madoobaysaa, diirkana way ka qaataa, sida qofka nabarra ay ku dhaceen ama jugi ay gaadho oo kale ay kaa dhigaysaa. taa dabcan waad ka taxadari doontaan haddii ilaahay ka dhigo. haddii la waayo basasha ayaa iyaduna qaybta saddexaad inoo soo galaysa. basashana iyadana biyaheeda ayaad tuujinaysaa oo aad marinaysaa. basasha iyo toonta ayaa aad u markaas health benefitska toonta ayaa badan, laakiin basashana iyaguna door fiican bay ka ciyaaraysaa. intaa marka aynu samayno saliidda lagu magacaabo oliviyada ama saliidda coconut-ka, labadaas saliidood fadlan aad u xasuusno hayaad soo qaadanaysaa. iyagana waa diirinaysaa. dabka ayaad dira saaraysaa. iyagoo diirimaada ayaad goobtii aad marinaysaa tintu ay ka daadatay ayaad marin doontaa oo markaa waxoogaa yar aad habeenkii marka sii seexanayso. toonta waxaad isticmaalaysaa biyaheeda inta yar, goobtaa yar, madaxoo dhan wada marin maysid ayuunbaad marinaysaa. basashana biyahaad ka tuujisay meesha yaree keliya timuhu ay ka dhaceen, ama garhka ha ahaato ama madaxa ha ahaato, waa seerkal yar ubaa go-ay oo timuhu ay ka dhacayaan. intaas ayaad insha allah marin doontaa. haddaba saliiddan saytuunta ee dabeeciga ama saliidda qumbaha ee dabeeciga ayaad habeenkii sii marsanaysaa. wadadaas iyo wadiiqada haddii aad marto si accurately aad u samayso oo sax ah, procedureka aad u samaynayso iyo performancega aad ku qabanayso uu sax kuu yahay, waxaynu bartankaaga markhaati kacaynaa sida aynu ka eegnay resultyo fara badan oo lagu guulaystay oo dhammaystiran. qofku hurdo fiicanna uu seexdo, cunto wanaagsanna uu cuno, tintaasi way soo noqonaysaa, waana isgaadhi doontaa biidnillaah. waxaa loo baahan yahay wadadaas iyo wariiqadaas inay bulshadu ay markaa ay maraan. dadka dhibaatadaasi ay ku dhaceen way kala duwan yihiin. bidaarta iyo tinta oo daadata iyo waxyaabahaasi way ka duwan yihiin. xanuunkani waa xanuun gooniya oo sidaa goonida ayaana herbal ahaan loo daweeyaa. muuqaal ahaan intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. waxaad fikir iyo afkaar iyo talaad qabtaan insha allah waa nala soo wadaagi doontaan. fi amaanillah. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.